wakiilka maamul goboleyaasha waqtigan fadhiyaan wadadii ka hadalayaan abke sharif aan weeri horta sharifku beesi badan waa ka qaaday wallaahi nasiibke asalaamu calaykum madaabeni warinba caafimaadka iidal nafeel alxamdulilah horta geega balanti hayd ogsantaa maamul goboleed walba wakiil aha darsi ee meeli aanan lasfidhi aanihay weyrin amarkun haye hadareerta ermar hadareer la iska ereg waa nimahay ogsantaa kasi haye bismi illaahi raxmaan raxiim haye asalaamu calaykum warambal halkaada ka waran haye alxamdulilah war nimankii shirkii aan u socday aniga xataa waa laysoo wakiisha maamul goboleedyada kulli wakiili keensaday tooqadaan anna adigiyo horta beerihii iyo xoolihii iyo wixii dhan way kaa leedeen aniga adi deked meesha ma ku haysano adoo marka ani hadaan kuu sheegaa horta shirkaan la gelaayo horta iska tag facaa meeshiis wax ku bandhiganayo waa la tagaa waa intaasoo wax ka heshid saas waa kuwaan shirka shirka sheegaya laftirkooda canaka damma noogu maqno laakiin waxay rabaa inaynu ku taaidhaan maamul goboleedka hirshabeelle iyo maamul goboleedka ee haatinka tahay waxaan ka yeelayno ma ahan dowladda dhe annaga wakiilo ma nahay oo maamul goboleed uu soo dirsa madaxweyne uu soo dirsada tan horta dowladda dhexe shirkan ma ka tegaynaabo taas shirkaan ku falanqaynaynaa laakiin dadkan ayaga laftirkooda inaan annaga wax ka helna waay waa helaynaaye laakiin annaka awalaaba tacbaan ahayn dowladda dhexe waana iloowdi wax nooma hayso dadkaana noron dadkaana ayagana waxay dowladda dhexe waxba nooma hayso waane kuwaana waxba nooma hayaan horta aan ka tashana balafkoodaan arkayna arag waa iga tegeysa seen kaaga tegaa ani waxmaba haaye ayagaan ka qaadaynaa ayagaan ka qaadaynaa nabad iyo meeshaan aad maanta la keentay waxay ahayd jubla sooti la adgaray ay ahayd gebigeeda dhulku cagaaranna nolosha dhabtaa laguu sheegaa inay waa tan ma aragtaa waateela iyo meela la taga iyo waxaasaad barateen laakiin nolosha dhabta ah waa tan wax indhaha u roon baa la doonaya niyo warwaakusoo waxaan rabnaa shirkaas ugu nimid inaan bilaabanno oo aan ka wada hadalno oo aan meel wada dhigno ma garateen ma garateen marka nimanhow waxa waaye haddaan ahay jubbaland dowladda dhexe waxaan ku darsanayna ma jirto waxay noo qabatay ma jirto wax badan oo badan baa wixii isdaba martay xagga iyo xagga iyo xagga marka loo fiiriyo annaga wax hadda inoo hagaajisay maba jirto marka cidna wax ku darsamayno cid kale ku darsayno ma jirto dowladda wax ku darsamayno marka waxa waaye qof kastaba kolley wakiil dhammaanta waxaana wakiilo oo ka wada socdo oo maamul goboleedyadi marka annaga jubbalandaanahay cidna wax ku darsamayno sideedankeen waa saas haddii wax la qoraayo iyo hadda qoraal iyo wax la samaynaya xataa waa ka soo tashanaynaa waa isugu imaan doonaa
لكن قان كان واقف بس وصح يعني قلت أدار نقول هاي بدن أفكار عن القبيل وصل أتري صح مرك هاد ولدن إنه حب كوا الله عليه هرتوا حب تفصلنا ما شرتوا مرك وحياة بضنا إنه وينه سيالنا يا وينه سيالنا ما فهمتي مرك وحويان إنه ريتيد دمرك الرات قرحان روما لا شيغي مويانه ريتيد دمرك الرات قرحان خرت الدولاد دخ انت ان غارين انغا كور خرت انغا دخلينه وا حالك وا سيدي ادنكو دكد با ليدي اي ورنتا نكانو دكد بو ليه نعم كنا وليه هي مارتا ايربورو ديو ليه امر يا وحا ديبك هيستو وا ادنكا وا ليدي وحا لنا هي سم قبطا مشي وحا انغا علينا مجي aniga hadderta sandada waxa u soo qaatay adinkina wax isiisan horta anagu dadkeen waa macluul waxa yar ka ah heshaana gadaalad marsanaysan waxa leedeen warkaale waa shireena oo niminkii aan ka soo horjeeyay dawladda dhaxsan waa waxaan hortaan garab inaan idin ku siino oo mid aan noqono horta gudoomi aan lahayn waa nin baanteen anaga aan baanteen anaga horta dawladda dhaxe wayno wacday hawl badan bayno dirtay alo sunna leeshi haga gal wax ka qabta meesha aad wax ka qabta hirshabeel wax u qabtaa dhinac walba ka soo gala hawshi waa qabannay ilaa ay haddana weyna gacan bidixaynaysa bataata boorti dawladda dhex halkaas iga dhig adii kaleftirkiina wa far idin ku jidaaba arag saw cadaata arag jirkaaga waaba siliid baa laga waaba waa waa awra bilaa suu ka arag anaga ya anaga arag korkeena arag haadi aan naga dambaaltabo anaga laftirkeena been isku hayna horta anaga aan runtu isu sheego tan dawladda lacal halka iska dhiga bataatanbo wayna gacan bidhaysay anaga waan gacan bidhaynaa qoto barka qin dhax galnay horta aan dhom wakiil maamul goboladeena waa sax horta dawladda dhex horta aan isinka wakiil ah walaanu wol dhibaato istirsada aanay asaade aanay la fadheede kaste wixii dawladda la fadaw aan isin ku sheene aan hadda doorashay u dhaw dad badan ay la tartamayaan hadii aan galo macnaa maadashay oo qalalaas iyo maart iyo dagaal aan gal doorashada meel lagu baxay aan baad garab aan baan horta meel aan ka dagaal ka mahay fahma waan garab waxaan aanan buuq adinkii buuq usnaa sadaab dawlad aan isin ku wakiil ah aanan saado wali qofal buuxma oo tirsa aniga qaniye wakiil ma wada gudub kartaa waa ka dhigi karnaa anaga hawshay noo dirtay waa qabanay weyn naga aan bidhay ma taas ma jir dhamaati aniga gaali aniga godoonba aniga meel ku wakiil ah doorashada u dirad dad badan ila tartamaayo fahma waa aniga doorashada hadii oo hadda xeel aan joojino hadhow mana si fiican mana u soo bixin diyaar diyaar way taas aan u warsugo waa saxay ma dhameystirteen hadalkiina amul goboleedka oo koonfur galbeed fiiri koonfur galbeed intii danteeda ka gaaray ninkaan aniga khaska xoogaa waa dijin ninkaan aan noo maqahay war waxa iska ma qosayaan ay dhageysan ku qaldaysan ninka doorashadiisa iyo wixiisa iyo teena waxba kama qosayaan dalaga dawladdaas waxba ku darsamaynaa adiga ha lagu doorto diyaar gacan biday bay lagu wataa annagana waa gacan bidixaynaa horta budna dhageysada jublan horta macnaha aan wal dhibaato aan wadad male doorashada u dire doorasha haddii aan ku guulaysan isan ku guulaysan lama tahay haddii aan baha isan bate
isna batena ha seen ku bixina waxaan ku bixina hadii dadka xilka oo ninkan laga qaado cidaha waxa ima hees maamul goboleed kulba isbedel isbedel madaxweyn labada leen keenay baqor ani baqor abu ku socda ina sugna ina sugna madaxweyn leen keenay ka sugna marka ha tanag fiin waajib la waxa wadna madaxa waa bal maqaad ma fahmin aad awood di isbedid meesha walu wajidi walu wajidi marka waxa imka aan dooni nabeen maanta ahmed ugu yimid ahmed baan ugu yimid yaa shinta daan soo qaadan galat waabiya